dawadayaasheeda qiimaha iyo qayahanaga mudan oo waxaad ku soo dhowaataan warkii telefishinka caalamiga ee badda cas oo idinka soo gaadhaya stuudiyahan ku leenahay magaalada Burco. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigu ah Maxamed Saciid Gaxnuug. Waxaad ku soo dhowaataan qodobada warka ugu doorka roon leh. War saxaafadeed ka soo baxay aqalka madaxtooyada Soomaaliland ayaa sheegaya in isku bedel iyo isku shaandheyn lagu sameeyay golaha wasiirada iyo sidoo kale agaasimayaasha wasaaradaasi. saraakiilka Sacuudiga qaramada midoobay iyo taliska dowladda Hir Shabeelle oo maanta booqday xabsiyada dhexe ee gobolkaasi Hiiraan. gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee u cidin Jeneer Faisal Cali Waraabe oo booqday gobolkaasi Sanaag ayaa ka warbixiyay ujeedada socdaalkiisa. haddaynu gudubno dhanka wararka caalamka, dalka Maraykanka ayaa baaris qarsoodi ah ku sameeyay qaar ka mid ah diyaaradaha u kala baxa dalkaasi Maraykanka. haddaba waxaanu warbixin xiiso badan idinka haynaa waqtigii la sameeyay Facebook-ga iyo sidoo kale waqtigii uu soo gaadhay dhulka Soomaalida. daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. iminka iyo haatanna waxaad ku soo dhowaataan warkii oo faahfaahsan.